leen bilayska ha naga qabtaan leen madaxweynuhu ha naga qabtaan leen iyo taliyihiisu arrinkan si degdeg ah waxa looga qabto arrinkan si degdeg ah waxa looga qabto yaan la dhayalsanin qaar kamida gudida tagaasileeda magaalada Hargeysa ka dhex shaqeeyay ayaa baaq cabasho u diray madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyaha maxkamadda sare taliyaha ciidamada booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayagoo cabasho ka muujiyay wareegtadii wasiirka gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland oo hore u soo saaray oo ay sheegeen inay wali caqabad ku tahay sidoo kale waxa ay ka hadleen dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Soomaaliland taasi oo aan ila hadda waxba laga qaban cabashadaasi ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Soomaaliland iyagoo ugu baaqay gudoomiyaha maxkamadda sare inuu arintooda wax ka qabto waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaan leeyahay maanta maxkamaddii sare ee dastuuriga iyo golihii fulintu aba xukuumadii miyay isku milmeen dacwadan 22kii November 2018 aanu gudbinay oo ahayd raxfacan aanu ka qaadanay wareegtada wasiirka cid alla cid naga hoos qaaday iyo cid alla cid ka hadashay garan mayno iyadoona lagu maaweelin jiray gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa maqan gudoomiyuhu hadduu maqan yahay ku xogeenkiisu miyaanu hawsha sii wadi karin miyaanu dacwada furi karin miyaanu qaadi karin waxaan leenahay maxkamadda dastuuriga ee dalka idinka ayaa sharciga gacanta ugu haya idinka dastuurka u maamula markan ahay muwaadin haddii aan fal dambiye sameeyo wallahi soo qabanaya sharciga ay qabanaya maxkamad baa la horkeenaya wixii aan dambigan sameeyay waa la igu qaadaya idan marka waxa la leeyahay miskiin baa miskiin la fuula loo dadka shicibka aabu sharcigu qabtaayo xukuumadda iyo nin mas-uul u haya ma qabanaya miyaa sharcigu sharciga miyaan loo sinayn ilaa madaxweyne ilaa shicib ilaa mas-uul dowladeed cidda sharciga ku gufta yaanay maxkamadda dalka u qaabisanay dastuurigii aanay xaq u lahayn inay qabato mise isku shushubad kala jiratii waxaana loo cadeeyay waxaan maanta halkan ku cambaaraynaynaa oo waxa weeye aanu ka cabanaynaa booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu kaga cabanayno sharci darro baahsan oo ay nagula kaceen taasoo ay ka mid tahay in loo diido inaanu ka baxno kontaroolka magaalada Hargeysa oo nalagu xidho kontaroolka abaarsa nalagu xidho naloo diido inaanu aas ka qayb geli kari weyna faamiligayaga oo dhanto abaarsa ka sokeeya waxaan uga cabanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu leenay madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha waan uga cabanaynaa waxaanu leenay madaxweyne dhalinyartii ku dooratay weeye dadkani ballankeenuna wuxuu ahaa inaanu shaqo abuurno sharciguna sarreeyo maantana shaar baana loogu hanjabiya shaad ayaana loogu hanjabiyay qori buuxa ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland booliska weliba kuwa kantarooda jooga inagu qabtaan waxaa kaloo dhacday in maxaan ku yidhahdaa suuqana loogu yimaado oo waxa weeye rag naga midan la xidxidho oo anigu xitaa aan ka mid ahay dadka la xidhay waxa weeye maaragtay inta 12 saacadood nalagu xidho sifo sharciga ka baxsan hadhowna nala sii daayo waxa weeye waxyaabo badan oo kale oo maanta halkan inaanu ka sheegno qaranka aan uga turanayna way jiraan soomaad garan marka waxaan leenahay madaxweyne aan arrinka ayaga hoos u eeg baan leenahay waxaan deganay koonaha magaalada bariga Hargeysa waxaan deganay magaalada Burcad yar la yiraahdo waxaan wataa taksi anigoo taksi wataa haddana ma caraabi karo gurigeyga sababtoo ah qori baa layla taagay kontroolka waa nin gurigiisa qori lagaga ilaalinayo mudane madaxweyne Soomaaliland maanta aynu bilownay miyaana soddon sano inta afar shan jeer aan intaasoo madaxiisa soo bedelin bileerku iyo buugusa miyaanu kii sharciga ahaayeen kasoo berberana loogu soo geliyay aanu haynin lacagtan laga tiriyey habalse ahaatee hadduu isagu sheegay maanta la leeyay waxbaanu ka yar bedelay kii $120 igu kaalay oo ku qaata bileerkii iyo buug cusub nama qabato nimankaaga reer tagaasidaanuna iska maxaabsanaya iska biriisaynaya ee reer uusoo shaqo tagay sideeda kun baanu nahay ee soo shaqo tagay ee ilaahay ursuq soo doontay deyrta anaga soo doononay oo soo faaftagnay haddii maal walba la leeriyo iminka waxa noo raacda baarkin ma haysano baarkin la'aan baa naga daran wax kastaba meherad kasta askari baa la dhigay meel uu ka yimid aan la garanayn oo kortaagan oo kula dhaqaaqa annagoo taaqabno askarigii la yaaban askariga qaranka loo keenay mise meheradaha loo keenay diirka horta yidhi rakaab ma qaadi kartaan annagu meel aanu ku rakaabsanno iyo meel aanu ugu soo hagaago iyo qiimo go'aan aanu qaadnaa ma jirto iyadoona taasi jirin haddana wuxuu yidhi wasiirku haddana intaasi aynu iyadoo taasi taa tahay ayaa waxay haddana askarti
هاي كان ترورد يدو قف قرأ تلسيدو هاي ليه لن نقضى ولي باو درين هاي كا عبدلا هاي او درن كان ترورد انا كا عبدلا او درن ومر والبا هل كا لعق بعد الاسكدوني او ليه انتا هدان انا هينين اسكن نقوك سيدين مينو امليجي انا وحنو ناي سي اي دي باك ناي عيدما انا غالا شقينا وحن نغسو ورشيدي عيدما انا شقيني يبان نغسو ورشيدي ان hadan waxaan aragnaa kulba saldhigii goobna ugu dhow imaan la socosiina inta soo istaagna saldhiga qofkiina suuno fahannaanay qofka caayanka soo ka shakisanahay nala qabta qofka waxa kale oo jirta wax weyn een kaantaro een hoteelkan royal leera xafadaan ku agtooda ee leerada xabal ku yaalana ormada leera hargeysmeena kamid ah mise kamid maaha aas baan u tigir weyn oo leeri ma tigi kartaan halka dhigo barta ka lugeeyo sa ku taga aaska hada doonaysaa inaad tagtaan hadii kale wax weey een halka ka noqdo حمسة كم حسين حمسة ووو تلفيشة كعالم بيجي ستار تي في هرجيسة